siyaasiga cilmi jaamac Wadin Dhadeer oo kamid ah xubnaha ugu firfircoon xisbiga kulmiye gobolka Saraar ayaa waxa uu shacabka ku dhaqan degmada Wardaad kala qayb galay dabaaldega maalinta labaad ee xisbiga kulmiye uu leeyahay ololaha doorashada boqolaal kamid ah taageerayaasha xisbiga kulmiye degmadaasi Wardaad ayaana isugu soo baxay shaariciyada kala duwan ee degmadaasi Wardaad waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyay waxgarad cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi waxaana siyaasiga cilmi jaamac Wadin Dhadeer ku tilmaamay inuu yahay mas'uulka kaliya xisbiga kulmiye ka tirsan isagu deegaanka soo gaaray sidoo kale cabasho ka muujiyay guddiga kaameenka gobolka Saraar waxa weeye cabatin aanu ka sidano maamulka xisbiga heer gobol sidaa darteed waxa weeyaan kaambeeygu wuxuu soconayay muddo imika maalintiisii afraad oo korban u qaaday maalintiisii afraad oo kulmiye ah ayaa birita ah al'aana waxa weeyaan lagama hayo kii maalintii hore iyo waxa weeyaan ka biritada soo socdaaba wax degmadu ay ka haysaa ma jiraan warbixinta degmada haddaan ka waramo waxay ku suntan tahay waxa weeyaan kulmiye waa aasaasayaashii kulmiye weeyaan sidaa darteed waxaanu cabatinkan nagu kalifay aanu adkaysan weynay muddo 3 bilood dadkanu dad heegana bay ahaayeen dad waxa weeyaan xidhan oo xisbiyada ka xidhan bay ahaayeen dadku xogayaha xisbiga kulmiye u jooga Wardaad waxaanu ka cabanaynaa oo aanu ka cabanaynaa cabatin guddida kaambeeyga ee uu soo magacaabay xisbiga kulmiye Saraar wax allaale wax aanu ka hayno iyo waxay noo keeneen iyo waxay nagula tashadeen midna aanan ka hayn Wardaad waa xudunta Soomaaliland waa meeshii saddexda tiifarba ahayd kulmiye ee ugu codka badnay ee codka soo baxayay socodka iyo dhaafka gudoomiye anagoo aan ka caraysnayn haddana waxa dib noo sii gocday markii la danayn waayayba anagoo 2 bilood ka hor guryaha sii kiraysanay ismaal gelinay hantida iyadoo u quudnay halkii aan lahayn xisbiba ay idin soo gutay soo fatahaya ayaa dee muraayadaha laga dalacday taasuna waxa adeebayd maayo waxaan halkan waxaan ka cadeynayaa anigoo ah gudoomiyaha degmada Wardaad ee xisbiga kulmiye waxaan halkan ka cadeynayaa in xafiiska la furay bisha aynu joogno tii ku 3 ahayd markii xafiiska la furay kulmiye wasiiro iyo cid uu soo dirtay iyo qof halkan ka sharaxnay oo maamulay midna naguma jirin haddaanu nahay shicibka Wardaad annaga ismaamul aanu leenahay ku furanay xafiisyada markii caynkaas u dhacday madaxweynuhu gudoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi waana baasay si kastaba waxa ahaadeene misna waa soo noqdo waana dhaaf markuu 2 jeerna dhaafay waxaanu isku daynay bal horta inaanu kulmiyanahay in dadkuna arko waanu ismuujino waxaanu yeedhanay saxaafad mid wasiiro baa joogay waxba naguma kordhin waxna nama yeelin anaantiisa isaga halka u dhaafmay inta markaan hore uga gudbo maalinta wax xisbiga ah oo maalinta ka horeysay oo aanu isaragnay ninka aan waxna nagu kordhin waxna na yeelin moojiye kulmiye fariimo badan baanu u dirnay waxaanu ku nidhi ila dad ujeedadoodu kulmiye tahay baanu ahayna waxaanu ku nidhi nin dulle bandantii uu lahaa galab ku daynayni salaan iyo fariin waxaan u dirayaa madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo inta ka bacdi gudoomiyaha xisbiga kulmiye fariin baan u diraynaa xisbiga madaxdiisana fariin baan u diraynaa waan arki jiray oo dadku u arki jiray xusbi dadka muqaynaya laakiin tan ka hor lama arag dad xusbi muqaynaya oo war xusbi oo hadda waan ku sugaynaa adigaan meesha ku joognaa kale ma arki jiray taa laakiin wala arki jiray xusbi dad muqaynaya taa markan haro loo dhaafo cabasho guud baan waxaanu ka soo jeedinaynaa waxa la yiraahdaa xarka geel ma wada xidhaan dadkuna wax aanu lahayn lama wada saaro xusbiga laftiisu cid buu soo diray cid buu soo idmaday de waraabayaal
bahalo iyo dad waxay caadi waxay yihiin ma kala garanay laakiin dad buu soo diray dadka horta marka hore waradaad magaalada degmada waradaad waa kulmiye waa sidii ay ku suntanayd wayna tahay horena way u hay wayna ahaan doontaa insha Allah bilaa kariim laakiin aanu ka cabanaynaa waxaan ay gudidii kaambeega ee loo soo magacaabay degmada gobolka Saraar ayaanu anagu abitka ugu weyn ka muujinayna waxa weeye waxaanu dhexmara iyo dadka waa la dhaqdaa horta marka hore dadka waxa weeye waa la dhaqdaa xusbiyadu dadka way kasbadaan oo way dhaqdaan cidna dhaqatay cid la hadashiyo cid dadka maxaan ku shaqto qancisa ma hayno annaguna dad baanu meel ku hor joognaayo haday maxaan ururada haweenka yihiin haday ku dhalinyarada yihiin haday maxaan shacabkii kale magaalada yihiin cid kasta waxaanu ku qancinaa annagu waxaanu ahayn qoliyo safar ku yimi degmada Waradaad waxay ka mid tahay degmooyinka ugu codka badan gobolka Saraar ee dadka ugu badan iska diiwaan galiyay runtii waan qirayaa 95% inay yihiin kulmiye waligoodna ahaayeen hadeerna yihiin hadday jirto cabashada la sheegay cabashada guddiga kaambeynka ee loo soo magacaabay waa run way jirtaa cabashada ay ka cawdeen xisbiga kulmiye madaxdiisa sarsare musharaxa xisbiga madaxweynaha mustaqbalka waxaan filayaa inuu arrinta cabashada Waradaad ka cabatay aad wax ka qaban doontid oo ah guddida loo soo magacaabay kaambeynka qaar kamida wasiirada ka soo jeeda gobolka Saraar oo aad moodid inay shacbigii xisbiga taageersanaa iyo xisbigii iyagu ay kala dhex joogaan oo ay kala xigsanayaan ama xubnaha qaarkood aad moodid inay cid kale u shaqaynayaan marka xisbiga waxaanu ka codsanaynaa dadkaasi dad meel kala tegaya maaha weligoodna kulmiyay ahaayeen qadiyad bay ku yihiin kuma aha wax doonis kuma aha weligoodna way ahaayeen laakiin madmadowga ay ka caydeen waxaan qabaa waxa keenaya dee nimanka la soo dirtay markii hadii la qoonsado dee madmadow waa imanayaa oo la yiraahdo xisbigii ma kuwa inoo soo dirtay jaamac boodacade warbaahinta qaranka Soomaaliland aynaba